rag di sanadkan premier league goolalyaal badan joogan gool inta wala isku heysta dhinaca kale goolalyaal badan ku xuduud qasaariyeen sida Chelsea Liverpool iyo muhiimad inta laga leedahay strikerada kaaga muuqda ama weeraryahanada kaaga muuqda in lagu qaadi karo premier league ama gool inta ku xuduud weeraryahan yar kar maxaa laga rabaa horta hadda kooxaha afkor isku heysto waa Liverpool oo kaarta Darwin Nunes joogo City-na hadana joogo gool intiisa aad iyo aad u fiican tahay Arsenal number 9 oo sax ma baystaan oo Jesus Margisa lageeyaa marna number 9 marna Kai Havertz number 9 oo Ben ka dhilo aad iyo Chelsea kale laba gool dhali laakiin midka aan rabo inaan ka hadlo wuxuu yahay number 9 uu qasaaray dabada kubada khaasatan Nunes oo Liverpool way hartay waxaan qaba xaradda ay hartay inuu asiga uu ka reebay oo ciyaartii Everton fursad inuu helay uu dhali waayay ciyaar badan oo Liverpool badis ay lahayd ama gool inay barbardhac keento waxa uu maraysaa kubadii uu la galay inuu dhali waayo waana nambarka 9 ninka uu khasaaraha badan Nunes ayuu noqday oo ilaa 20 fursad oo helay ayuu dhali waayay inkastoo 17 gool inuu leeyahay u maleynayaa isku dar gool dhalinta haddana inta uu khasaari ayaa ka badan oo wuxuu tagi lahayba 30 iyo dhowr uu dhali lahay dhammaan tartamada tartamada taas marka waxaa keenaysa kubadaha oo helo inuuna dhalinayn oo orodkiisu uu dheereeyaa madax uu ku fiican yahay laakiin dhalintii ayaa waxa u maleysa cilad weyn inay uga jirto lacag aad u badanna waa laga soo bixiyey marka waxaan qabaa klub inuu ninkaas soo gelid uu soo geli inuu ku khasaare ciyaartoydi kale uu keenay waa wada dhisay ciyaartoy fiican uu ka dhigay Diaz markaa fiiriso lacagta uu kasoo bixiyey iyo sida uu yahay ismale aad ugu duwan yahay ninka labaad uu ku xigo xagga gool dhalinta aad iyo aad u liito waa Jackson oo Chelsea u ciyaar ciyaartii oo ay la ciyaareen FA Cup-ka uu galay 3 fursad oo ula galay ayuu helay oo dhali waayay taasna waxay ku tusaysaa tayo xumada Jackson oo yahay inkastoo uusan ahayn Lukaku waa joog jiray Lukaku waa tuu ka tegay waxaa loo keenay ninkan Robert Ana loo keenay nambarka 9 haddii helaan waa tii in Gungu laftigiis Christopher in Gungu la keenay in Gungu hadduu joogi lahay ma u maleynaa inuu dheeli lahay laakiin Chelsea laftigeeda dib u dhac weyn ku dhacay qayb ayuu ka yahay oo fursadii oo helay ilaa 20 kubad oo laftigiis oo helay oo dhali waayay 20-kaas qayb ka mid ah xataa hadduu dhali lahay 10 ka mid ah Chelsea meesha ay joogto meel ka fiican ayay tegi lahayd marka Maxamed Saalax ku jira laftigiis inkastoo 13 mar kubada uu khasaaray sanadkan sanadkii Maxamed Saalax laftigiisa ma aha waxaa kaloo ku jiro Watkin oo Villa u dheelo inkastoo 19 gool uu dhaliyay haddana laftigiisa 17 gool ayuu khasaaray xagga khasaarada laftigiisa aad ugu badan laakiin waxaa qarinayo guulasha uu dhaliyay ayaa qarina iyo kooxda meesha ay joogto oo kaalinta 4 ayay joogtaa marka dad badan ayaa kooxooda dib u dhigay Calvin Lewin laftigiisa dhaawacyo badan qabay laftigiisa khasaaradiisa ayaa aad iyo aad u badan ilaa iyo 12 mar ayuu kubadaha uu khasaaray oo dhaliskii sidii hore maaha waxaan la socona qarab Ingiriis in loo qaadi lahay aad iyo aad u rajo weyna inkastoo guul aad iyo aad u qurux badan uu ka dhaliyay Liverpool guulkii labaad oo madaxa Van Dijk intuu ku kor kacay uu ka dhaliyay haddana guul khasaaridda waxa u maleysaa inay tahay dadka ugu badan markii aan fiirino ciyaaryahankan Haaland 30 mar ayuu khasaaray laakiin 20 gool ayuu dhaliyay taas ayaa qarina iyo kooxda meesha ay joogto iyo ciyaartoydu ku hareeraysan goolasha ay dhalinayaan taas ayaa waxay keenaysaa Haalandtiisa inaan la arkin laakiin kuwan waxaa loo jeedaa gool dhalintoodu yar iyo kooxdii hoos u dhacday Liverpool way ka hartay fursada muhiimka oo muhiim qasarnaa halna kale kooxdu gool la qasarayaa laakiin goolki loo baahnaa qasarnaa kuwan goolki oo la isdhahay maanta haddii kubad saax oo u dhigay waxa uu soo hormaray Sufal ayaa ka hor galay meesha haddii uu ka hor taabalahay gool ayaad ciyaartii kale hadda ugu dambeysay oo Salah Arnold kubad inta uu soo kor qaaday Everton ayaad ciyaartii Ever Salah kubad fiican u dhigay waa looga hormaray kubad fiican ayuu hayaa marka kooxaha inta badan waxa qasaari oo hoos u dhiga waa nambarka 9 ayaa dhibaatada weyn u geysta kooxaha horta deesale waxaan soo gabagabeyna muhiim waa kelin kale dhahan markaan hadii aad hal jaan iska faa'iideysan kartid Real ku guuleysan kartid waliba xidigan waa winka Jackson iyo Nunez waa tii weyn garsiin Liverpool iyo Chelsea kooxaha kalena habaad saxta qaybi hore ciise ka soo sameeyay laakiin markii dambe dib ayuu kordhiyay way dib ayuu ka igi doonaa nacagulalinta la isku heysta laftirkeeda ciyaartii ku guuleysta bye bye